ururka gargaar charity group oo inta badan ka shaqeeya taakulaynta iyo gacansiinta dadka danyarta ee gobolka Sanaag ayaa maanta barxadda hotel cadami ee magaalada Ceyrigaabo dhar iyo kaba ciid ugu qaybiyay in ka badan 184 caruur ah kuwaas oo loogu talagalay in ay ku ciidaan maalinta ciidda ee fodaynagu soo haysa sidoo kale waxay ururkani deeq lacag ah u qaybiyeen dadka laxaadkoodu kale dhiman yahay ee aan soo gaarin goobtaasi waxana munaasabadii deeqdaasi lagu qaybinayay ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceyrigaabo iyo waliba dadweynihii deeqdaasi ubadkooda loo qaybinayay ugu horeyna waxa faahfaahin ka bixiyay deeqdani iyo sida ay ku timi gudoomiyaha ururka gargaar Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Baraboos gargaar charity group qorshahan inay caruurta agoonta iyo danyarta ay in farxadii nagula ciidaan lacagtan uu ururinay run ahaantiina ma aha samafal meel kale laga helay waxa weeye lacag aanu jeebkayga ka ururinay boqol joog iyo qurba joogba haddii aan taariikhda gargaar charity group in yar idinka taabto waa sanadkii sideedaad weeye intaana waxqabadyo samafal oo kala duwan unbuu ururku gargaar charity group uu waday waxaa ka mid ah maxay tolay raashin ama quudin danyarta reer Sanaag waxaa ka mid ah ciidsiinta agoonta gobolka reer Sanaag waxaa ka mid ah mashaariicyada horumarka ay ka mid yihiin xaafad Soomaali iyo dayacan keed biyood oo aanay lahayn sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka gargaar iyo isduwaha wasaaradda arrimaha qoyska ee gobolka Sanaag waxaynu isugu nimi inaanu deeq ku gaarsiino dadka danyarta ah masaakiinta ah dadka naafada ah dadka dhimirka ah magaalada Ceyrigaabo ku nool si ay noola qaataan maalinta ciidda farxadda dadkooda ama xaafadahooda ugu dhibna xoogaa yaroo lacaga qadar lacageeda si ay maalinta ciidda ama duwaha loo siiyo dadka aanu maanta insha allahu tacaala wax siinayno aynu ka farxinaynaa waxa weeyaan 183 qof baanu halka wax ku siinaynaa 33 qof waxa weeyaan ururka la yiraahdo hefos oo noo soo wakiishay gargaar ahaan 150 kale waxaa ciidsiin doonaa oo ay farxadda ugu talagalay gargaar charity group ee gargaar isla markaana u gargaaraysa qaybahan nugul ee kala duwan ee bulshada eele agoonta eele naafada eele dadka dhimirka eele danyarta eele barakacayaasha intaaba u gargaaraysa ayaanu u madceelnaynaa waana waajib ina saaran islaam ahaan marka barnaamijkan soo abaabulay ee 8 sano soo waday ilaahay subxaana wa tacaala markaynu u mahadnaqno kadib waynu u mahadnaqaynaa geesinimada iskutashiga iyo midnimada ay sameeyeen waxaynu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala fikradda aad keenteen iyo tacabka aad geliseen caruurtii reer Sanaag inaad ka farxisaan iyo waalidiintoodiiba in ilaahay subxaana wa tacaala ajar idinka siiyo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo ururka gargaar ku ammaanay howlaha wanaagsan ee ay gobolka ka hayaan waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro dembigiinidinbig waalidkiina allah ku dhaafo dadkana wax siinaysaana ilaahay aw carfo aw barakeeyo waxaasi loo baahan yahay inaad ballaarisaan oo inta ka sii ballaarisaan oo dadkan magaalada jooga dadan baa ka qayb galaye inay idinku darsaan waxaan inaad joogsagalisaan waad inaan ka dhigin dhowrki bilood ba inaad waxbixisaan bil walba hadaa ka dhigsaan sida ayadaa noqonaysaan jeediyaa hay-addan gargaar ama ururkan gargaar inaad ballaarisaan insha allahu tacaala waanu u mahadnaqaynaa maadaama ay munaasabadii ciidda intaasoo caruur ay naga soo asturtay waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin idinkaan leelaha idin gargaaro sida dadka ugu gargaaraysaan ilaahay baanu idin kala gargaar idin weydiinaynaa hawsha ballaadhiya oo joogteeya oo bilabaha ka dhignay maalinla ka dhig marka inay wuxuu inoo ahaadaan wax rejistarida oo joogtaa oo aynu meel koognay oo markaynu wax yar helo qofka bartiisa igu geyno taasaanu idinku codsanaynaa anana hawl shaawa noo fududaynaysaanoo dee maalintaanu isla wax qaybiyo oo kale
بوغ نقل ميسي وربل قرقار إنو دونان إذنو رنين جيستا كالواحا يقونا دنكو دا ديغ دا سيكا مهد علي والدين تي عرور تو دو ديغ دا سيكا فايداي ستاي قرقار مهبا نو علين إنا إلهي مهديكا قادوا نو عيد سيان عرور تي سبيوكو مهد سيهين إلهي عرور تي ونو عيد تي إلهي بانو دا مهد علين إنا أيقو حمس اسماعيل مرشابع أرورك قرقارك نعيتي مانتا نمهد نعغية أرورك قرقار ومهد علم إياه أدرك نسعيد النسية أرورك تتعبر عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تيفي مقالة عرقابو.